شركان جرائد وحكوصها بسنة مانتي ماندورية بليل لصورة عفاي هيدها أمانكي كالدوان يكسو قبتين عاصمة دلقاسو أروشي ضد لو صحيري لو محكمة ديهي قار كميدو حكوم كود عاي إن بدنا كميدنا هادا قار قرسوغريال كيهين لكن عدايمهو دلوقية محكمة دا ما داما بروسيسكي شرعيقة هالا مرسيي qashinkii ilaa gubo oo bulshada hortooda lagu gubo sandidu dib ugu laabanaya waajib sidaas aan looga soo arushay dhamaan saldhigyada ku yaala caasimada halkaana lagu gubo maanta hortiina dabcan waad arkaydeen bulshadana waa aragtay ujeedada ugu weyn iyo maqsadka ugu weyn oo laga leeyahayna waxay tahay in bulsho caafimaad qabta in la helo sida la socotaan dib walba oo dhaca wuxuu salka la galaa maanduuriye iyo balwad iyo maanduuriye hadii wax la xado qofku waxa uu xasaab u noqday maanduuriye hadii wax la kufsi la geysto waxa saab u noqdo qofkan waa ku kufsi u qabay macnaa wuxuu ku kufsi saabta uu kufsado waxa ay ahayd inuu cabsana maskaxdo maankiis inuu maqnaa hadii wax la dilo waxa saab u noqonaysa iyadana markii dib loo baaro inuu cabsana qofkan ama qamri cabsana ama cala cabsana xataa kuwa qawaarijta ee ummadda muslimka qarxinaya markii ama isqarxinayaan ama ummadda dhibaateynaya waxay cabsan yihiin maanduuriye kaniini iyo balwad iyo carabada ay badanyihiin sidaa daraaddeed waxaa la ogaaday inay dhibka ugu weyn inuu ka jira dalka inuu yahay maanduuriye inuu ka mid yahay cadow ka mid a cadowyada dhallinyarada soomaaliyeed ee jiilka soo koraya baabi'inaya dhibka u geysanaya xataa inkees qaar askarta ka mida loo ruqsiiyey oo ciidamada looga saaray inay balwadii maanduuriye isticmaalaan sidaa daraaddeed muhiim gooniya ayay noo leedahay guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiska nagu hogaaminayaan in lala dagaalamo maanduuriyaha waxaa kaloo ayadana la mida sida maanduuriyaha oo kale la mida one xbiidka dembi kasta oo dhaca one xbiidka oo salka dhigtaa sababtoo ah qofkan qamaar u dhiganaya shan dooro dhigtay toban dooro dhigtay mushaarka u soo dhacay markuu ka dhammaado laba jeer laga dhaco lacagu hebel wacaa cabdi ii soo dir waa ka weynaa hooyow shaxaad weynaa waa ka weynaa qorow inta hore u qaato laba qofooda mobile hore u qaadaa soo u dhigto wanka isbiidka dartiis amaba waaba u dilaaba markuu dhiibi diida lacagtana waa u dilaa ama uu ka cararo dembiyada dilka iyo dhacyan waxay saab u noqdeen wanka isbiidka isaga lafta sharciyanna xeera ka soo baxay inuu dembi yahay haddana waxaan rabnaa in fulintiisii la dhaqangeliyo awalba waa la waday laakiin in la xoojiyo dhaqangelinteeda ayna mamnuuc tahay in la xayeysiiyo mamnuuc tahay in laga ganacsado mamnuuc tahay in la ciyaaro maadaama uu nafta iyo maalka ummadda soomaaliyeed dhib ku yahay ciddii isticmaasho ee ka ganacsataa waxaa laga rabaa inay ka baxdo waa dembi maanta kadib qofka lagu qabto hantidiisa uga jirta hantidiisa kala baxo wuxuu dhib u yahay adiga naftaada adiga ka ganacsanayo dhib kugu yahay qofka maanduuriye qofka isticmaalaa khamaarka waa qof maanduuriye isticmaala oo kale markuu soo waayo wuxuu imaanhayaa in wax dhaco markii la geeyo dadka saldhigyada lagu xiro waxaa la ogaanaya walaa waxaan maxaa u samaysay waan xbiidan ciyaaraya askariya qorigii gadanaya iska dhaaf wax kale qorigii gadanaya markii waayana say dhiganayaan marka mushkilad weynoo dalka ku hayaa sharciyana waa dembi si sharciyeysana loola diraa sidii waan xbiidka sidii forkista dadka lacagtooda inuu ku lunta ma rabno qorshe nidaamsan oo ay maamulka gobolka maxkamadaha dalka ka jira ciidamada iyo maxkamadda kale xeeraaliya xeeralinta xeerlaha guud oo qaranka hogaaminayo ay hogaaminayaan garsoorka dalka o dhan ay hogaaminayaan ayaa looga hortegi doonaa waana loo fuli doonaa insha allahu tacaala waxaan u sheegaynaa shacabka dhallinyarada inay ogaadaan wanaka sbiid inuusan sharci ahayn qaanuuniyan dalka laga soo saaray sharci dalkana uu dhib ku yahay hadda wixii ka dambeeyey horena waa la iskula xisaabtamaya haddana waxaan rabnaa in dagaalkaas la laba jibaaro la saddex jibaaro intaas waxaa dheer waxaan rabaa inaan halkaa uga faa'idaysto shacabka soomaaliyeed dhammaantoodba sidaa la socotaan cadowgii khawaarijta ee ummadda muslimka dhibaateynahay ee horeba u caadaystay ee dhibanaha ka ahaayeen dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walbay joogaan inay haddana rabaan inay shacabkii soomaaliyeed sidii u dhibaateeyaan haddaanahay hay-adaha ammaanka waan ka hortegaynaa insha allahu tacaala dhagartooda ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ayaga ku celiyo ayaga ku dhibaateeyo shacabka soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay mid miyi joogaya mid magaalo joogaba
waxaa dhibana u ah qofka qawaaridka qof kasta oo Soomaali oo muwaadin ah dhibana u ah ma ahan inay u socdaan qof tuuta wata ma ahan inay u socdaan qof dawlad wata war sidaa la socotaan dhalinyaradii joogtay liido miyay ahaayeen dad dawlad u shaqeeya miyay ahaayeen shaqaalo hooyooyinkii ay soo baxu ku qarxiyeen miyay ahaayeen dad u shaqeeya institution dawladeed maya qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ayaa cadow u ah waana cadow ummada Soomaaliyeed lana rabo inaan u fahamno inay yihiin cadow ummada Soomaaliyeed marka la baaro waad baaritaan samaysaan markay wax geystaanba waxay dhibaato u geystaan waa shacabka Soomaaliyeed bakaari ku geysteen ceelashii hadda hantidooda ku geysteen meesha la yiraahdo sooba mid aad ku geysteen liida u dambeysay u geysteen maxaana la ka rabaa shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay cidda la cunaya annagoo dhamayna cunayaan cadowgii nama kala reebayaana inaanan kala reebin oo mid walba qof walba oo Soomaali oo muwaadin ah inuu ka qayb qaato sidii loo ciirib tiri lahaa cadowgaas ummadda Soomaaliyeed dagaalka loola jira qawaaridtana in la garab siiyo qof kasta qofkii lacag ku garab sii kara dagaalka qawaaridti qofkii moraalka u dhisi kara qofkii ka qayb dhaqaale ahaan uga qayb qaadan kara qofka u liita waa inuu niyadda iyo afka iyo adinka kula dagaalamaa looga baahan yahay maxaa soo haray in xogtooda lasoo gudbiyo dagaalka ayay ka mid tahay meeshii lagu arko qof kasta muwaadin inuu soo gudbiyo xogtooda inuu sheego uu yiri halkaanay maraayeen halkaanay joogeen halkaana laga helay inay yiraahdeen oo sheegaan looga baahan yahay waxaa kaloo loo baahan yahay ilmaha ay isticmaalayaan ay maran habaabiyeen waa ilmo caqli ahaan iyo cilmi ahaanba liita sababtoo ah waxay isticmaalaan waa 14 jir 13 jir ilaa iyo 20 jir waa gara kartaan qof aan waxna baran waxna aqrin cilmi ahaana liita reemiyena u badan inay isticmaalaan ay soo ku qanciyaan inay isqarxiyaan ama inay ku qanciyaan inay inta qoryo qaataan wiilal Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed inay laayaan ku qanciyaan sababta maxaa yeelay waa dad caqliga iyo cilmigaba ka aradan sidaa daraaddeed waxaan la kaga baahan yahay inaan u caqli celino qof walba qof aan qaraabo la ah kow qaraabada la yahay inuu inta wuco u caqli celiyo uu yiraahdo war ka soo bax meeshaan gablame cali dheer hadduu isqarxinaya asaa isqarxi lahaa waa hore tani iyo maantii la aasaasay ilaa hadda halkaasuu ka soo hadlayaa maalin la isqarxin maayo qaraxna uma soo socdo ilmihiisana uma rabo wuxuu dhibayaa waa adige ka soo tag in la yidhaah oo ilmaha yararka ee ay maran habaabinayaan waajibaa naga saaran qofkii yaqaanaa inuu waco la soo xiriiray hay-adaha ammaanka u yiraahdo keena qofkii ugu dhow oo adeera Soomaali waa qaraabo mida adeer la ah mida abti la ah mida daris la ah mid walba mid ku garanaya inuu ka soo saaray war gablaba meeshaana ku baabi inaan ka soo tag waxaan Soomaalida iyo dhammaan dadka Soomaali caalamka u sheegaynaa shabaab qawaarij ma lahan xal aan ahayn in la dabar gooyo cid wax aan ahayn in la dabar gooyo ma jirtee waa inaan iska kaashanaa saan u dabar gooy lahayn waa inaan iska kaashanaa saan xogtooda u gudbi lahayn muwaadin Soomaaliyeed oo xogta cadowga meeshaad ku aragto walaalkaa uu shala dilay hooyadaa uu shala dilay berri adigu ku dilayaa soo gudbi cidda aad ku kalsoon tahay ee institution dawladeed ku jirtay gaarsii karta u gudbi muhiim ma ahan xataa inaad lagu dhaho kor u sheega haddaa la baqanayso qof waa ku kalsoon tahay u gudbi hoos uu sheeg innagaba kuwa badanoo na garanayaa noo soo sheega kuwa na garanayna kuwa ay garanayaan bay u soo sheegaan saa sidii cadowga lagu soo qabtaa dhigartooda laga hortagaa kuwa badanoo kamidna waa looga hortagay ka qayb qaata cadowga dhagarta ay soo maleegayaan inaad soo gudbisaan oo keentaan oo war halkaasay maraayeen oo halkaasay ahaayeen halka shaqeeydaan oo soo gudbisaan intaa waxaa dheer qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay sidaa la socotaan maalma dhaweyto madaxweynaha qaranka wuxuu ka hadlay arrimaha cabashooyin shacabka ay ka cabanayeen shacabka cabashay soo jeediyeen ay cabanayeen golaha wasiirada waxay soo saareen qaraar guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda gaadiidka waxay soo saareen go'aamaad dadkii cabashadoodii looga jawaabay dadkii cabashadoodii waa laga jawaabay go'aamaa la soo saaray go'aamadii la soo saaray inay dhaqan galaan waxaa mas-uul ka ah hay-adaha ammaanka ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sharciga ilaaliya waxaan halkan ka faraynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed shalana taliyaha booliiska meel fagaara uu ka sheegay maantana hadda aniga ku daraye askari ka tirsan hay-adaha ammaanka oo qof muwaadina lacag ka qaadi karaa ma jiro muwaadiniinta si dadban iyo si toosa midna lacag loogama qaadi karo shacabkana waxaan leenahay war xoolihiina yaalan ka qaadi soo gudbiya qofkii xoolo inuu indiisa ama lacag ka qaado adinkaas sabab u noqonaya inay lacag qaadistu sii socoto haddaadna soo gudbinin oo soo sheegin ha iska dhiibinina kontaroolada birqaad ha ku dhiibinina mid taraafiga oo laaluusha ha ku dhiibinina
lacag aan ku dhacaynin akoonka dawladda ee wasaaradda maaliyadda ama aan ku dhacaynin akoonka dawladda hoose ha iska dhiibnina hay'adaha amniga meel ay lacag ku qaadaan ma jirto ciidamada amni meel ay lacag ku qaadaan ma jirto ama military ahaadaan ama boolis ahaadaan ama nabasuqa ganaax ay jiraa la qaado oo taraafikadu qaado iyadana waxay ku shubtaa akoonka dawladda hoose ما ممنوع إن قف مواطن العقل قاعده شرع درا دتك شعب كانوا وحنا لنا هذه العقل إن كقاعدنا نوصل شيء هذه العبور سبب تي العقل لو قاعد لها يو كنترول هذا لين كداش أما أديك لين كداش أما اللي يكسر لين كده بوري جنا لف تركيا ده وان أكسون هو كبر أكسون هي نسوا جارسي أو شيء صو شيء عبر شو إنك ناين ناون كتوقع كرتان 24 hours ولا فريا ولا شيء كرا قبل كا مال عبش لوج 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 شكت له نبسوده على ملتري على مال كسر عب كرتان هذا دو حك له ويسان وهذا عب كرتان وشيء كرتان أنا صور كرتان بابليك فيسبوك وان قابلنا وانا قادرنا شعب كي هذا نري ورها هل ور ورقف كي دولة دو حكش أفلاج دي وعلى حرا هدي أنري معناه إذا ما هنقف كي صح شيء إن الحرا وح صح ذا الرسم جا الشعب قريب كوا دبعت هذا كوا إن لسوق قد بيوم ماذا حدا قرن كان نجد جعل الربطة دبعت هذا الشعب كله هاي إن لقوا هذا إذا قارنا أمر إن لقوا هذا تذكر الشعب إن دبعتين قف كل دبعتين إن وح لقى قبتنا لا أمر ديار أمنين شعب ك إن أيقوا دبلو جيسنا أي حدا إن يسندب كودا كهدرن قف كهدي العق سرع درا لقى قاتو سبب لقنا وأشي كرا سهوسنا وأشي كرا وأنا وأنا كعب كرا muhiimadu waxay tahay xoolo haaraama qof muwaadin Soomaaliyeed oo la weydiin kara ma jiro akoonka dawladda hoose u furan dawladda hoose akoon wuxuu ka furay wasaaradda maaliyadda wixii ka soo haraa waa burcadnimo burcadnimada adinku iska celiso soo sheega